wadan walba saddex buu leeyahay reerka dhulka iyo badda saddexda wada saddexda shay wadan aan difaaciisa lahayn amaankiisa ma sugno waxaan leenahay saddexda shay horta cirka dhulka iyo badda Soomaali baa iska leh Soomaali jiilba jiil ka dambeeya ayaa dhaxlaya waxaan danta gaar iyo danta guudna waxaa fiican mar walba danta guud in la eego waayo ana malihi cid kale ma laha waxaa iska leh waddanka Soomaali baa iska leh waxaa u sheegay cid kasta oo mas-uuliyada ama mas-uul waddan ka soo noqoto ogow waddanka in aadan lahayn oo yacni ummadda ay kugu dhiibatay intaas ayaan uga baxayaa nin walba maskaxdiisa taasaa geliyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh Hanoolaato waxaan ugu talagalnay wacyigelinta iyo wargelinta bulshada Soomaaliyeed waxaadna maalin walba hadduu aad leedma ka daalacan kartaa barta internetka aan ku leenahay ee hanoolaato.com ama YouTube-ka oo aad subscriber ka noqon karto si aad u rukumato muuqaalada cusub ee soo tibinno maalin walba hadduu aad leedmo